بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور دوادا تيفيغا عالميغا كالسون تيفي يو برنامج كيني عام بحي دبك هادل دبك هادل وحينو دونينا مانتوين انو كفاق انو دعدوين كي لبدا اسبوع اينا صدا في كدعي للوينها اما دقالادا الصومالي تاسو انت بدان هادل هين تيدوا اهيد مورنكا اما ارمها دمع غاونا الدولد كي يكو هيسي بدا امدا الصومالي سيد الله سعطان kadib burburkii qaranimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed dal iyo dadba waxa ku dhacay qaran jab ama waxa ku dhacay in godololoyin badan oo aan horey u jirin ay soo muuqdaan wadamo badan ayaa u soo hililay in ay isku dayaan inay weeqaan magaca iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed haba u badnaadeen kuwa aynu jaarkanahay barnaamijkaasi iyo arrimo la mid ah ayaynu ku faaqi doonaa maanta dabka hadal aniskiin baro martida maanta igala qayb qaadan doonto dhabka hadal dhinaca midiga waxaa fadhiyo xildhibaan aadan jaamac kaahin oo inta badan aad ka daawataan ama ka dhahataan kalsan tv halkan waxaa fadhiyo mudane ama aqoonyahan abshir cali qood oo isaguna ka socdo baahweynta badkaab oo u taagan badbaadinta badaha soomaaliyeed iyo daryeelka kalluumaysatada ikhtiyaarta ku soo dhawaada marka hore dhabka hadal iyo barnaamijka annu maanta halkan u fadhinay aynu ku faaqidayno arrimaha badda ama dhibaatooyinkii labadan usbuuc ka jiray degelada Soomaaliyeed aqoonsan tahay Faisal waana dhownahay aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka qurux badan oo wadanta ugu jira Soomaaliya waa dun barti gelisay aad baan mahadsanahay Faisal waa hagaag inta aanan u gelin barnaamijkayga waxaa inaga xasuusinaa daawadayaashayada qadarinta iyo qiimaha mudan leh inay dhawaan la wadaagi doonaan kilbisyo ku salaysan arrimaha badda oo ugu soo horeeyo professor abdi ismaeil samatar oo aqoonyaha soomaaliyeed kuna takhasusay arrimaha juqraafiga iyo istaraatiijiyada inta badan iyo mudaharaadadii caalamka gelgelay ee ka dhacay magaalooyinka london muqdisho iyo bosaaso iyo kuwa kale oo badan marka aan ku soo dhaweeyo marka koowaad mudane aadan jaamac kaahin intaanan u gelin qaybteeda hore ee kilibsyada barnaamijka arrimaha taagan dad badan oo Soomaaliyeed galiiliya ayaa ku taagan iyo u qaadan waa bal maxaad nooga sheegi kareysaa halka ay hawshu marayso iyo qaabka ay u soo bilaabato marka hore Faisal ma soo tahay horta waxa weeyaan sida dowladaha Yurubiyeenku waxa aad iyo aad farta lagu fiiriyo inay yihiin dadkii ka dambeeya arrintan ee dowlad ka riixaya Kenya dowladaha Yurubiyeenku waxaan ognahay inay yihiin dowladii Soomaaliya marka hore shanta qiimad u qaybiyay waxaa weli soo baxaya bari hore ee Kenya dhulka NFT aan la siin Kenya ka hor xitaa Ingiriisku inuu ogaa in dhulka NFT laftiisa uu batrool ku jiro saa daraadeed ay leeyihiin maaragtay baaritaanka qaarkood asbaabihii uu ku bixiyey Kenya ugu siiyey NFT taasi ahayd haddii aan kusoo noqdo marka duucda su-aashaad weydiisay waxa weeyaan horta sababta aan u leeyahay waxa arrintan dibadda ka riixaya waxa weeyaan waa dowladaha Yurubiyeenka oo adeegsanaya Kenya waxa weeyaan 1920-kii ma 1920-kii Soomaaliya waxa lahaan jirtay markii hore waxa loo yaqaano badda lagu cabbiray loo yaqaano neutral mile-ka waxa lahaan jirtay markii hore neutral mile dhan ilaa xataa 20 mile kaliya laakiin markii dambe xukuumadda Soomaalidu ay ogaatay in bud balaanan leedahay kadib aya saaxan heshiis 1920-kii ahaa oo markaasi ay lagu ogolaaday markaasi in badda Soomaalida ay noqoto waxa loo yaqaan territorial water sea oo macnihiisu yahay badda ay Soomaalidu leedahay oo ay ka kalluumaysan karto ama ay iyadu ay xukumi karto intaba sida dhulka kale inay noqoto 200 oo nitrometer mile continental shelf-ka loo yaqaan xagga baaxadda galfofta qaaradahana ayaa la kartay 350 neutral mile inta markay dhacday kadib ayaa markaa Soomaalida markaa waxa ku jirtay dalal gaar ah oo si gaar loo siiyay iyagu inay markaasi 200 neutral mile iyo 350 kaas control shelf ay qaataan dalalkaasi waxa ka mid ah Ecuador waxa ka mid ah Liberia waxa ka mid ah El Salvador waxa ka mid ah Peru waxa ka mid ah Congo iyo Togo kuwaas ilaa imikadaas weli 200 maaragtay neutral mile way leeyihiin iyo 350 kii controlled shelf-ka
انت مركي دعاء كدب اي ساو اي ارنتو كرتاينتاي دولتي سوماليا هي ستبري ولا هي دولت ادغو حق قدرنيكو ادغ هي دول سومير وي اي مركا كدب واحد عاداي ديالك سو سوماليا كدعي ودو كودو فورمي مركا ددكي اي خلافين وكل عرينا كدب مركاسي وعيربين كبركا كفكرين بلين عصب او لميد اكي سوماليا لو كلا قيبي او دوني مركا بد خوغ لين تا لك ان مركا اي قيب كسيان كينيا iyo marka adeegsanaya asaba gaara waxa taas dalil u ah in gabadhii qabilsan jirtay Afrika oo qabsan Mareykanka bal Ethiopia boqosho ku tuugtay oo loo sheegay in aan Ethiopia bal lahayn oo Soomaaliya sadex kun iyo toban boqoladahay afkii wax ka tiriyay oo ay ku jiraan warbaahinta caalamka macquul ma aha in 90 milyan ay bilaabdo bad noqdaan 2 milyan ay ku raaxaystaan sadex kun iyo toban boqol oo mayo taas waxa ku soo marka Mareykanka ahado ama Yurubina ahado waxaanu waa waxani استراتيجي جار ولو ترى جلسوا ولا بدل لا يقال أنت أمريكا ده على كذب أيام أمريكا سي أن لابد يكون يشنتي أرتب أمريكا روح ما علينا يا أن أنت هنتلاقي بحنكور تذكر سمارة اللي سنة يا ولو ضو خيا وحوا حوا حفي عن قفقين فهمان أمريكا أول رئيسة محيين وح الله يقال إنه ترتلي الواتر كأي سواد ولا ضاي أما بضع أي سواد ولا ضاي أنت كوك تاي وأنا كوك قدرني ولا بقول أو مايل عمل نتر مايل. إذا كان كلا إمك أي كدولة يوروبية كن سواء الله سبحانه وتعالى وحلو يقال إنه إكسكوتيف معنا إيكونوميك قريب كبحثنا الله سبحانه وتعالى كله دخله. هكول دوين. هكول دوين حوالي كان تريتوريال ووتر كله هذا سيا. الدولة دي ملتيرية لما بيت لما بيت ماتك على الساحة دي. وحلو بدي أدوك على ذكره. وحوالي عادي أسكلا. كل كمرة هنا هذا أمر كه قادنا يا. مركب بدو مسوي قلي كرو. كيبل كيبل بدل مرسينا يا إلا أديك عمر كه قاعد تمسو مرسيكرا وحي أدو فيش أد كلون لا هذا أما أنبرال لا هذا هذا أسكلا أو الكوز حسان نيس بركا واحد أدو أهنتي الجار ولا هذا إلا متحدث بركا واحد عضي كدي بركاسي إن ديولدو يروين فر فر بلعبين بركاسي واحد ما قشنا مكان الأسبوع هستو قب حقك سمايك جكت أو ترى أنجلا ولا بقولي اللي حيت ممكن وحيت ممكن أو سكوير مايل آه أو أهيد مشي أدوات كسرت هيك هالكاس إيه ده هدي سوالي على الله بقول أو نتر مايل إلا ده هي حق ولا ده هي وعند كوات كان سكين يعني إني قلت إنه عاسة أي كوه شو محرض حلو يقانو المحرض على المحكمة كوه شو لكن مركزي يروينكو أو مركزي أي هرسيدين نين لايق إنه كارل بيتا أو سوى نين نرويجينا نيكاسي waxa uu sheegay 2010kii soo la hadlay jeerad soo baxda dalka Norway ee Afton Boston markaana shirarka hore uu qayb galay UN ta arimaha loo casriyay hadlayo wuxuu way soo dhawday waqti Soomaaliya loo sameyn lahaa waxa loo yaqaan executive maala economic zone waa in labada boqol ee midkiilka Soomaaliya lahayn jireen biya ay lahayn jireen laga wareejiyo magaca ay ku lahayn jireen oo loo wareejiyo magac ka duwan oo ah executive zone waa daqal ahaan in Soomaaliya kale laakiin lahaanshahan la leeyahay macnaheedu waxa weeye hadii Soomaaliya la siiyo EEC ama executive economic zone kala siiyo macnaheedu waxa weeye markab dagaal baa ku soo gali kara markab dagaal hadii 12 mile aad adduunkaas saaxato oo ka soo toon kara xamar buu garaaci kara kismaayo garaaci kara tii waxa loo yaqaan cables kudu kala marsiina iyo in laga amar qaado mar soo marsi kara diyaaraduna way dul mari karaan iyo amar laga qaado أنت سؤال ما تعمل لذا. هذا أمريكا نيكاسي كارل بيتا أو آن نورويجين. وحكود هذا أمريكا إن سؤال وقتي سوايا لابد لا إيس إيسيجا لصينا. أوكي. أنت كذب حد على أمريكا. وحد على أنت كذب دعي إيكور ريسيبا. لابد كل سؤال كي سالس عطان با. وح دعي خشيس كلو يقان كذي لو يقاني سفانكا. وعساحن عن عمر عبد الرشيد يا عبد الرحمن عبد الشكور يو شخص شريف عن مسؤول كائن. جيس كاسي سايغا مركاسي وحو هوس كوز جيري إن سوماليا مركاسي بداسي إذا مقعا إيه سيلا سينا لغا قاتو وحا مركاسي جيس كاسي سايغا دلتكي لفتو سيلا هروشا يبا لسان جيري عما كشاقية كاملها نلو يقانو هارل كال ويسو لفتو نورويجينا وكو جينا قدقا حدين تبداها عالمكا إلا عمكان أشاقية ودعوية سوماليا مركي لودودي هيك ay magacay suuq biyeen oo ilaani ka saka tirsan ragii Kenya arintan oo aad kala shaqeey. Waxa kale ku jirnay la car laftiisu oo 2006 muddo 6 sano oo xor ugu shaqeeyay hay'adda caalamiga ah ee xadeynta badaha oo isugu jalmalaa
يا هرجع كلامي كل شيء إن أردت إنه عاصم وحامرك أنت أردت بقى أنا صنعتي كديمنا وعلى صعنا إن سفارة النرويج إن كمدة أوفرية كينيا وقبل شو جها مالت السياحة هي شتكي إسبانيا سادرت بمركز سفارة الشك وين يولع وين أمور شيء تورد النرويج هو اللي بقى هيد أفرت شركة دوت لابد يكون يشنتي فريستي أن استحقي صوت كالسكواه استماع سوال الله ضعي المرة إن السكواه استه استحقي صوت كدرك بدعى سوال الله ضعي كل واحد يقول بين دولة كينيا شركة دي فردي وحكم إذا عمرك الشركة الله ضعي لكن نور الله يقانو سات هول شركة الله يقانو أندريا أو إنجليزكا شركة الله يقانو توتر أو فرنسيسا هي شركة الله يقانو أن إما عرفت إذا إن أو أوتلانيا هي مثل أمريكان كلية هاي الله يقانو سيور شتى شركات بعشرة تيجي فدي هذا بوا واحد حسين مظن ومتذكر بالعادة كذا سؤال على حسيننا دتك قار سؤال إذا مواطنين كقار كودنا وحنا نمك سياحي بدأسي مخدة أما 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 دعوة حوج لي سؤال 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 سهيج كفرتي وصدق حنا أمك عابك منها لكن واحد جل مركان وشلات كيني أنا أخري وأنا أدور حقري أما أنا بارتان بسمي وزير خارجي خوري لوريجري عبد الرحمن بيلي وحاوها نكريا أريتها سوتاي كود غالمي أمريكا جلالة كينيا الأخير دانا أي آدي أدوك عمريان وإلي نكاسا نوح مي ميشا نكاسا دعوات كود بي أريتها نوعاسا وقود بي الدعوات هاسي أما يو أنتها نقطو أما شركتها يوليكا بحميشا وها نين يسوي سوتاي اللوذين وعي بلقى نكاسا ورطة وادي قفل با ميشو تاي اللو مهد نقاي وانين كوها بون اللو مهد نقو مواد الصومالي دو صحا intaas waa weynu u soo geli doonaa aan xagga injineerka hadii ay diyaar tahay in clubiskii ku salaysnaa arrimaha badda ee professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaynu daawaneynaa daawadayaasheeda nal daawada assalamu alaykum walayno soo xaytay waxaa la doonayaa in wadankeenii iyo khayraadkeenii la qaato maalin walba talaabo cusub ayaa socota oo la inagu xiniyay siibayo ama la inagu baxdilayo Kenya waxay ku bixinaysaa wax 20 milyan oo dollar lagu qadaray inay kharashkan ku baxdo waayo waxa ka soo gali doona billions of dollars ayaa ka soo gali doona muddo faraha badan la hadii dulkan iyadu ay qaadato marka ummada Soomaaliyeed in arintaa ka kacdo baarlamaankan ma hakii ka horreeyay wax wanaag ma u sameeyay uu diiday wixii dawladdi hore Umar Cabdi Rashiid ay u saxayday dawladda Kenya laakiin waxa weyn dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaysaa inay maanta ka saxdeen ama ha joogan Hargeysa ha joogan ama Muqdisho ha joogan ama Garowe ha joogan ama Kismaayo Baydhabo ha joogan iyo inta u dhaxayse marka in arintan laga kaco weeye oo dawladda dab lagu shido dab wanaag lagu shido sidii waxan loo soo dhicin lahaa maalinta dhaweyd ee qaadka dib loo furay waxay ku tusisay in dawladda Kenya ay malmali karto qoloyinka madaxda ino sheeganaya tan waa la malmali kara marka hal la tooso hadii kale waxa weeyaan maanta tan baa la qaatay maalinta dambana waxa la oran doonaa Jubaland baa la rabaa oo Kenya ahaan jirtay maalinta dambana Ethiopianka ku dacwi jiray inay Soomaaliyo dhan ay ahaan jirtay qayb ka mid ah Ethiopia ay la salaase 1916 markuu qabri dhaxarka hadlay arintaa uu ku sheegay iyo Ingiriiskuna yaabeen waxaas oo dhan baa soo socda gobolaysigan la wada waxa weeyaan sidii cududdeena loo wiiqi lahaa ee haynaan cidnaba noqonayn mid walba gooni loogu yeelan lahaa imikana way dhacdaa waxa qure arintan badbaadin kara iyo guud ahaan ba qaranimadeena badbaadin kara waxa weeyaan in kacdoon cusub oo edeb leh oo usluub leh oo qasdi leh inuu bilaabmo inuu xamar ka bilaabmo inuu Kismaayo ka bilaabmo inuu Baydhabo ka bilaabmo inuu Boqosaaso ka bilaabmo iyo inuu Hargeysa ka bilaabmo mid walba oo dawlad sheeganaya goboleed si islahaaka kale walaalkaa uga baxso oo wax uga dhac ayaa xoolaheenii oo dhan lagu wareegaya marka waxaan rajaynayaa in ummada Soomaaliyeed arintan ka toosto haday arintaasi maanta laga gilgilan waayo Soomaaliye way khaatumaysatay xijaabka u diyaar garooba in la aakhira la tago weeye Ilaahay wadan wanaagsan baynu inasiyay innako xora oo walaala Ilaahay dib haysu soo kaan celiyo dawladdana yaan la siin fursad wax khalad ah ku sameeyso inta yar waqtiga uga hadhay waana salaamantii wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
طبعا هلك هرتي ما توه حتى عن جاليد الصومالية ده كم الظهر هذا السفارة ده كين هرتي ده بنك كلامنا مجال ده هيك وعكس هذا محكمة دي مرن كبر الصومالية يو كين and طبعا and ما تلو يريد كين وين هذا شيء دوينها الصومالية مش عارف الصومالية كل المجال ده لنا هلك أي جواب كبيان هلك سوراق وبيان سفارة ده كين كل هرم الظهر هذا rumahantii waxaan leenahay waxaanu muujinay oo aynu gudbinay dareenka umada Soomaaliyeed ee ku wajahan gardarada Kenya iyo wadamada caalamka ee Kenya ku garab taagan meesha la hadlayo imaaday dhibaatooyinka haysta dhamaan umada Soomaaliyeed ee ah in dawladda Kenya ay rabtay inay maareeyay biyaha Soomaaliya waxaan aan professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo qayb ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed siinay wareysi aad muhiim u ah waxa ku xigay mudaharaadkii caalamka gilgilay ee ka dhacay magaalada London ee lagaga soo horjeeday gardarada qaawan ee dawladda Kenya ku hayso biyaha umada Soomaaliya taasoo mudaharaadka uu ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Kenya ee ku leedahay waddanka Ingiriiska waxa kale oo jiray mudaharaad ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso iyo meelo kale iyagana aan isoo gudbin doonaa insha Allah aan markaa ku soo noqdo martida ee mudane Abshir ee waxaad ka mid tahay hay'adda Badcap oo u taagan badbaadinta badaha umada Soomaaliyeed mudaharaad kaasina waxaad ka mid ah gudigii soo qaban qaabiyay maxaad inoo sheegi kareysaa maalinta uu halka ka dhacay iyo wixii aad qabteen aad baan maqantay Faisal barnaamijka quruxda badan ee horta waxa ay ahayd wax aad iyo aad qurux badan ee dadka Soomaaliyeedna waxa ay ahayd dad aad u niyad jabsan oo aan macnaha waayada ana arag cid isu taagta ee macnaha si official isu taagta ilaalinta badeeda iyadoo aan qabiil iyo koox iyo gobol midna aan ahayn oo Soomaalinimo iyo midnimo iyo isku duubni arinta uu wata waxaan ka baranay dadka Soomaaliyeed dad bisil yihiin waxaan ka baranay in ay yiraahdo soo dhawdahay oo umadu laga bixi doono tafaraaro qaan iyo qobkan iyo nimankan dadka meesha iskaga xirtay oo siyaasiyiinta isku sheegay runtii waxa waqti gaaban bay hadda Badcap jirtay inkastoo hore u jireen gobsade iyo Tomar Talk dad hore u shaqeynayay waqti dheer laakiin Badcap wuxuu jiday inta ay dhaagtahay waqti ay jiday iyo inta marka loo eego Twitter-keeda iyo Facebook-keeda iyo sida umada ay ugu ooman tahay inay dalkooda difaacaan iyagu aan qabiil iyo kalar iyo midna aan ahayn horta wax la yaab la weeyo waxa maraya malaayiin qof inta hadda kusoo biidhay Facebook iyo baraha bulshada iyo meelaha badan Badcap waa dad Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay isku tagay oo wariyaal iyo cid walba leh horta aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan aad u mahadcelinayaa dhamaan intii aad gudiga Badcap baan u mahadcelinayaa dhamaantood xubnaha waxaan u mahadcelinayaa dadkii Soomaaliyeed oo naajiibay oo nagu ajiibay oo soo baxay oo nagu ajiibay oo tusay muwaadinimada oo qaaday heesihii iyo nashiidooyinkii iyo calankii Soomaaliyeed quruxda badnaa waxay ahayd wax runtii aad loogu farxo anagu mar walba waxaan u taagnaan doonaa Badcapna way socon doontaa waxay ilaalin doontaa waxaan baa hadda arinta ugu weyn badda Soomaaliya badda xeebta ugu dheer bay leedahay in laga ilaaliyo qashinka lagu shubaayo in laga ilaaliyo xufgooyada ama moradduuga wax la yiraahdo oo la qaadanayo sidaas baan ku midaysanahay mana dhici doonto maadaama dalkii hadda xoogaa ay ka jiraan niman qabqablayaala oo lacag kusoo gala waxaanu oo aynu jirin dowlad iyo hay-ada is-ilaasha waxaanu iska xilsaar haddaan shacabkanahay inaanu anagu iska xilsaaro anagu aan wadankayaga ilaashanno aanu is-ilaalino
marka badkaab waxa wasaaradda ku socon doonta insha Allah een waa hagaag maalintii een aad safaaradda horteeda ku mudaharaadaysan waqti aad u dheer oo 10 subaxnimo ilaa 4 tiba joogteen maxaad gudbiseen safiirka maxaad gudbiseen ee dowladda Kenya ka jooga een dadkii Soomaalida halka jooga shucubtoodi iyo caalamka laga daawaday sidee arintaasi u wakadeeyo lafteeda si qurux badan een horta badkaab inta jid waxaan qabannay waxyaalo badan sidaad boorarka iyo aad ka dheehaniseen waxay ahayd runtii boorarkii shucuucdii iyo wixii la isku haystay dhamaan boorar baan ugu soo wada qoray waxaan meesha ka soo qayb galay saxaafadda caalamka indhaha caalamkana waxaan tusnay in badda Soomaaliya tahay in waxooga muran ma horta waxaan Soomaalida faraya hal mid wax la yiraahdo badla isku haysta ma jiraan waa waxaagii oo lagu damcay weey language in la bedelo Soomaalida in waxaan isku haysanay in la yiraahdo waxay qabeel kaga dhacway laakiin waxaan soo weerartay oo dhulka yagii hantidaydu noo soo dhacday Kenya oo si qawoon noo soo dhacday taas horta waa in laga dhigtaa afgaradka umada Soomaaliyeed markay hadlayaan aan laga dhigin wax la isku haysto runtii anaga waxaan gudbinay message waxaan petition baan u gudbinay ninkii joogay safiir inkastoo soo bixi waayeen safaaradda Kenya oo ay xirantay laakiin petition baan gudbinay waxaan u dirnay warqado badan oo baarlamaanka wadankan boqostii minister waxaan u dirnay warqad email New York aan waxaanu qabannay hawlo badan intii yarayd aan jirnay waana qaba siin wadi doonaa marka aad baan ugu faraxsanahay jawaabana waa helnay oo positive ah waa leeyahay waa baari doonaa waana kala shaqayn doonaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inay badqab qabato shir caalami ah oo laga hadli doono sunta iyo badaha waxaan ku daba jirnaa dadkii sunta iyo shakhsiyaadka ay Soomaan noqotay haddii kambariyo noqoto wixii wadanka wax u dhimay wixii sun ku shubay iyo wixii maalin biyo yar ka darsaday ama kaluunka qaatay sababtoo ah kaluunku xaaluhu baa lagu wadaa dhidig iyo lab kaluunku wuxuu leeyahay ma jiro maanta standard Soomaali oo ilaalinaya oo badda ka Soomaali ilaalisa xisaabta marka waxa weey badha dhagax iyo kaluun iyo wax walba isku qaaday marka insha Allah waxa ka gaari doonaa intii horatana Allah inuu ka koofar galay ilaahay inkii waa hagaag anuu imaado mudana xiliban aadan jaamac ahayn aadan dabcan doodi weekan socday ku salaasnaad arrimaha badda gabagabadii iyo jumcihii hididiilooyin badan oo ay dadka filimba ka soo baxay gabdha Soomaaliyeed oo aad u bisil ayaa ka mid ah hormoodka dadka difaaciye qaranimada Soomaaliyeed arrimaha marka isku soo xoriso maxay tahay waxa halka ka soo baxay oo bulshada soo bandhig karaysid horta markuu raysaa horta waxaan maadinayaa aan tiimki Soomaalida ay ka doodayay aan heeg oo ay hoggaaminaysay Muraal Sharmark oo aan gabadhii aan weeradaheed ee hadlaysay iyo dhammaan qareemadii meesha yimid runtii waxaan soo baxday neef weyn waayo markii hore maanan ogeyn dadkii meesha imanayaan nooc ay yihiin shaki badan ugu abuurnaa waayo dowladda iyo dibka badankooda xagga siyaasadda ka imanaysay marka mar walba shaki weyn ma noo abuurnaa oo aan lahayn oo dadkii meesha imanayaan maxay ahaayeen hadda waxaan isku daynay in dadku is xaqabaan walaal walba aanu lawyer ma raadinaba laakiin taas waxaan markan aragnay dadkii meesha maray culayskii leeyihiin runtii hiddiilo wanaagsan iyo wadanimo dhab ah ay kor u qaaday qof qisoo Soomaaliyeena uu ku daawanayay shaashada caalamka dhibada uu duusay Muna Sharmark iyo dhammaan qareemadii kale ee ajnabiga ay isugu jiray Soomaalidu dood wanaagsan bay soo bandhigeen oo sharaf leh geedna wax ku xuleen doodii kiinaanka ahayd beenta ahayd waa dooniyadu guud in dhul ku dhaqso dhacsadaan marka kiinaanku wax ku marsoodeen keliya waxaan loo yaqaano isfahanka heshiiska laga isfahanka ahaa oo ahaa mid ay ku raaxaysteen markii saaxay oo la macneyn karo macnaha inaanu bixin lacag macnaha dheeraad ah way qof walba fahmi karaa haddana ay ku jawaabeen markii dambe loo yarada qaar ku dirkii aan diyaar goor ku jawaabtay dhulka Soomaalidu ka weyn yahay wax lagu raaxaa waxaad gaar ku raaxaystaan marka adigu dood ay haystaan gabigeedaba waa weyn Soomaaliya deew waxaadna waa xariiqin sax ah oo leen sax marta kuwan waa qaluucin ay ku soo qaluucin gudaha Soomaaliya sababtu wax kale ma waxa weyn afar ceel oo sida jiraadka ay qoreen caalamku ama kuwa Kenya ama kuwa Soomaali qoreenba afar ceel oo petrol ayaa ku jira areas waa meesho meel dihin oo macdan iyo biyo iyo macdan iyo petrol baa ka buuxaan marka waxa doonaya marka in meesha ay qaataan waxa la yaab noqotay kiinyaanku waxa la hayaa institution December leedihiin dowladda de imdan December haydan Soomaalida de kuwa ku taqaanay Nairobi iman jiray oo de aad waxaad ku qasbay Soomaalida marka halka tabadaan waa iyana waa tartuur doontaan laakiin markii arkay loo yaro culus oo de iyaga arkay la maray de anuu dib u laqayn waxa ku marsadeen waa la lahayn maxamed aan shabaab aan la dagaalnay halka maanu sameeyney waxa ay ku marsadeen marka aan waxaan rajaynayaa kulliiba in de ay guusha waxaan rajaynayaa boqolkiiba boqol ina guush Soomaalidu leedahay xaqoodina ay heli doonaan waa hagaag waan idin soo noqonayaa daawadayaashii waxaan xasuusinayaa inaan guunta kaga jirno barnaamijkeen dabka hadal ee maanta ku faaqideynaa ama ku falanqeynaynay dhacdooyinkii ee badda Kenya ku muranka ku gelisay biyaha umadda Soomaaliyeed aan idin soo noqdo
مدن أبشر waxa jira bulshada Soomaaliyeed dhaqan badan ayaa soo gaaray tan iyo intii qaranimada ay burburtay dhibaatooyin badan iyo diihaal badan iyo barakac iyo maroodug badan ayaa ku dhacay dadka Soomaaliyeed waxa ka lumay qabkii iyo hankii waa ka lumay taas oo ugu wacan tahay dowlad la'aanta dadka Soomaaliyeed waxa kale oo ka lumay waxa loo yaqaan kalsoonida iyo inay iyaga is aaminaan siyaasiin badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira dambiyo badan oo gabad fal badan ka galay qaranka muumada Soomaaliyeed siyaasiintaasi wali waxay kala ku jiraan safka hore waa rag cadcad ودونين دب وقصون غضان هيكل كدول النمو ومضى الصوماليات دبان دول النمو ودونيس ورا النمو دونيس إلا كلاق قبي سيدي اللوجو تلمام كريا أما مل اللوجو سوور جسنا كريا دمكاسي ديهال كي دباتو ومضى عن بضي ما سنت أي فيصل وسؤال في عن ورا الهرت مضى الصوماليات لحيلة بس سنة كوجي لبربر لحيلة باتكاس بربر كوجي لنا تد نسيب ترى يستحوي إذا ملك غمسه الدولي dowlad kale oo magi natural wax la yahay oo kuma wax kuma dhicin wax be macna ilaahay dabaylo iyo duufaano iyo kuma idin waa wax iyagu ay isku sameeyeen way marka dadku wax fiican inay wax dhacay wax ka bartaan hadda 26 sano waxa ugu weyn oo wadankeena burburiyay wuxuu ahaa qabyaalad wuxuu ahaa hadda shaarar badan bay soo madhay mar diin baa lagu gabaday mar wax lagu gabaday siyaasad marba meel bay soo madhay laakiin maanta waxa moodaa inay dadku kaja warayareen marka dadku waxa dadna waa dad bisil oo runtii raba inay cawda adduunka badhay inay Soomaaliya marmadho oo laga baxo waxa kan qoqobkan iyo dhibaatadan oo qaranimadooda iyo midnimadooda iyo dadnimadooda lagu raaxaysto waxaan kugu darayaa Soomaaliya inay xal dhowday ka xadhowday caalamka qoomiyadaha kale maxaa yeelay Soomaaliya waxa aynu isku hayno waxa ka badan waxaynu wadaagno ayaa aad uga badan hadaba sidoo su'aashaada walaal waxa weeye horta qabyaaladda maanta waxaan u maleynayaa hadii qof walba oo Soomaaliya oo dib ugu fiirso oo ma baahnay wax loo sheego dadka Soomaaliyeed waxa kaliya wax dib bay u eegaan dhibaatada bay eegayaan war maxaa inuu ku dhacay xaggee wax ka khaldameen maxaa aynu maaragtay Soomaaliya waxa ku midoobay ka dhaca kow inay waddanka wada leeyihiin horta labo shuruucda ay qortaan inay ku dhaqmaan oo ninna uusan gurigiisa sharci kala iman saddex inay qabyaalada iska fogeeyaan oo kow anugu waxaan biraahdaa saddex baan kusoo koobaa dhibaatada Soomaaliyeed markaan akhriyo qabyaaladda qoriga iyo qaadka qabyaaladdu waxay muunad tirtay oo sharaf tirtay oo dhulka la gashay qaranimadii Soomaaliyeed qorigu wuxuu dilay naf Soomaaliyeed naf kale laguma dimin wadalna laguma difaacin cid kalena meel kalena looga iman qof Soomaaliyeed buu nafti ka qaaday qaadku waxaynu leenahay alayna ama waxaynu leenahay reval waxa la yiraahdo oo laba waddan baa inaga inuu ku xeerarsan oo bad dhul ina ka dhexeeyo oo bad ina ka dhexeeyo hadda sidiina wada ognahay qaad ku labada wadan waxa kasoo gala dhaqaalaha ugu badan baa kasoo gala marka wuxuu kugu korinayaa cadowgaagii buu kugu korinayaa marka saddexdaas qaaf horta Soomaaliya ugu wadan qabyaaladda qoriga iyo qaadka saddexda haddaynu meel iska dhigno xal baynu ahayn haddaan usoo noqdo haddaba walaal waxa jira nasiib darro dadka Soomaaliyeed waxa madaynaya arkiif yahay wax qorin nin baa dambi ka galaya dadka Soomaaliyeed wax qabadkiisi baa la arkayaa dhibaatada dhacday si hadda dowladaha jira tiibada saxiixday badda nimanka saxiixay waa ahaayeen niman adigu group waxay saxiixeen meel ka mid ah badda sida hadda uu ka dhawaajinayo walaalkay taas oo ama aqoon darro iyo danaysi labadaba isugu jirto baan oran karaa anigu wax casharaha laga bartay casharo ayaa laga bartay waxaan aad ugu mahadcelinayaa Somali Talk oo la socotay badda aad iyo aad ugu socotay sababto gudcurka wax walba lagu dhamaysan lahaa dadka Somali Talk waxay ilaa 2009kii usoo taagneyd inay maalinba meel walba warqad jidho iftiimiso waa mar walba waxaa kusoo biiraya aqoonyahanno Soomaaliyeed oo maskax iyo firfircooni iyo caqli wata runtii waxaa halkaa laga baranayaa inaan nin Soomaaliya dambe wax iska saxiixi karin dadka Soomaaliyeed ay soo jeedaan waxaanse hadda dowladda hadda jidho waxa way xaqiiqdii hadda labadan dowladu hadda isaga dambeeyay xaqiiqdii waxa moodaa inay khatar dhaawac gelinayaan anigu waxa ka walwalqabaa ilaa 25 sano intii hadda dowladu jireen nin walba oo Soomaaliya madaxa meel buu tagayay wuxuu lahaa war waxbaan soo saxiixay dowlad walaalahay waxbaan la soo saxiixay wuxuu saxiixay lama yaqaan hadda badda kaliya soo baxday waxaan ka baayan cudurro badan inuu aasan yihiin oo dib inuu kusoo bixi doonaan walwalkeedaan qaba marka horaal waxa weeye nimanka Soomaaliya waxa la yahay horta bal wixii dhacay dib u raaca shaqsi walba oo aad dooranaysaan muxuu soo qabtay xasan shaqada waa joogay 4 sano uu joogay 4 sano waxaan u maleynayaa qaranimo Soomaaliyeed bahdil hadday noqoto oo muunad caalamka bal bahdilo badilku waxaan buu sameeyey hadday noqoto khataraha sida hadda aan ka UN ka aan ka helay wafeedada
wixii badda Soomaaliyeed ku soo koobay oo markuu New York tagay 2014kii inuu ka dhigo 12 New York kan meel waxa walaalkii baa aad uga taaso qatar ku ah waxa weeye nimankii hore u saxayay waxa ay badda ku soo iyagu dhinaca Ethiopia Kenya bay xoolaha ka farafareen laakiin loo yaado raas casir raas kamboni hadii badda la soo kaabsho oo maraakiibta dagaalku halka ku soo istaagto oo hawada bilaash lagu isticmaalo oo kaloon kaliya aad ka gurato haddii qaranimadaas oo dhan baa khatar ku jirta awal badal laakiin ma ogowna midna ku darso ma dhacdeen maraakiibta naato ma soo gasheen amarna ma weydiisteen Soomaaliya hadaynaan haysan 200 nitka maylka ah oo biyaha oo reservaha inuu kaas horta waa khatarta ugu weyn Xasan Sheekh Qari waxa kale oo muunada calanka Soomaaliya gabdheed waa quruxda waxa gabdheen in Saudiiga loo dhoofiyo inagoo gabdheena sharfi kara shaqooyin u samayn kara inagoo waddankeena iyo dhalinyaradeena shaqo u abuuri kara in gabdheena inta Saudiiga lala soo fariisto iyadoo waa muuno darro ugu weyn maantana waa nasiib darro inuu wali madaxweynihii rabo inuu hadda doorasho soo galo una siyaasadda iyo arrimaha badda arrinta badda wuxuu ka baxshay inta dheer san hore kugu sheegay wuxuu baxshay gabdhihii wuxuu baxshay arrimo walba khatarkaas markaa maxaynu ka filan karnaa wax maanta constitution oo Soomaaliya u dhaqaaqay oo kala dambeynayna ma jirto maxaynu ka filan karnaa sidoo kale in Cabdirashiid in aad dhisid soo hadduu inta la shaqeynay waxyaalaha uu qabanayo dawladdu kamid ahaa ra'iisul wasaaraha ku amadaa waa la jaan jiranay daanadii hore oo muranka ina gelisay dadka Soomaalida waxaan u sheegay horta website-ada ay waxaan ku arkay meelahan baraha bulshada waxa leeyahay war xun oo lagu waa ma dhacayso in xeeradaaliye ah inuu yiraahdo oo dawladda Soomaaliya u shaqeynayo inuu yiraahdo waxa cunay dadkii ama ra'iisul wasaarihii hadda jooga ama minbaraha waraa waxa cunay ama lacag qaatay ma dhacayso inuu yiraahdo mid kale ma la dhacayso nin loo yaro oo Soomaali loo yaro ah inuu dadka Soomaaliyeed ku qiro inay dambi galeen oo wax saxeen laakiin wuxuu u sameeyay aqil wuxuu leeyahay saana wuxuu dhaceen ma ay fahansaneen marka dadka Soomaaliyeed wax ma baraarugsan wax leeyeen war xun oo lagu waa war xun oo lagu waa ma ahay dhibaatadii memoranda dhigaan understanding MOU ga ina haysta oo maanta sida ay Kenya ugu meereysanayso rag baa keenay way wariin maanta la soo saaray marka anigu waxaan bulshada Soomaaliyeed dhihi lahaa horta anigu waxaan qabaa inay wali tagin Soomaaliya wax la yiri cudur aad dilayso xudura taqaan ay ku din nimanka baarlamanka waxa keenaya oday baa soo xulay odaygaas lacag badan ka baarlamanka qaadanaya baarlamanka lacag baa lagu bixinayaa hadda $100 oo dollar bay maraysaa waan u imanaynaa taa waan u imanaynaa in mudan aadan u soo jeesto in dhibaatooyinka ummada Soomaaliyeed ee kuma koobna badda iyo bariga xarig joogta ah oo dadka Soomaaliyeed dunida dacaladeeda ee wadan walba ay ku jiraan baa jira dalira Soomaaliyeed oo si gardarro ah dhulalkooda badahooga looga qaatay baa jira dalka India imi waxa ku xiran 118 ayaa ku xiran oo loo heesto burcad badannimo oo been oo dadkii dhalinyarada kalumeysatada ahayd qaarkood lagu gudunayay in dil lagu xukumi doono Tanzania iyo Mozambique ilaa iyo Brazil ayay tahay dalka Soomaaliyeed Germany iyo France iyo Belgium wadamada waaweyn xataa waxa ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo guryahooga laga soo qafashay arrimaha noocaas ah madama aad ku jirto xilibaan aad tahay ka tirsan xisbiga Labour ee wadankan kana aad xubinna aad ka tahay bahkab oo u taagan arrimaha badaha iyada lafteeda may qorshaha miyeed kugu jirtaa daryeelka madama ee bahkab soo hoosgelisa kalumeysatada dhalinyaradaas oo dunida daafeed ku kala xiran ee ku baahdilan ee dowladna aan tahaysato inaad iyada lafteeda ka hadashaan maasatahay Faisal horta horta dhibaatada badda way farbadan tahay Soomaalida lagu hayaa dadkii ku xiran caalamka way farbadeen haddii marka aan specifically aan xagga hindiya u noqono waxa weeyaan san amniga la soconaba ilaa 118 ilaa 120 qof baa ku xiran baa la wada meesha wararka imanayaan waxa sheegayaan oo ay soo gudbiyeen qaarkood baa in konton kamid ah ilaa 16 xadnaas la sheegayo laakiin konton kamid waxay leeyihiin oo markay warka soo gudbiyeen dib baan la xukumay marka arrinka noocaas ah waxaanu ka codsanaynaa oo wax saaran dawladda imaanta jirta ee Soomaaliya in arrinta ka gelgelato dadka Soomaalida ah ay u doodo oo ay soo deeso saxda weyn sharci ma hadii qof shan xadnaa in dil wax kuma nin dhalinyaro oo khaldan buu ahaa haddii wax taa u bulacbad ahaa inkastoo qaar ku doodayaan walii qolana soo qabtay bulacbad ma aanan ahayn ba haddana si kastaba ahaatee dawladdu waxay ka saaray safaarada ku jirta ku taala meesha safaarada marka waa inay arrintan ka hawlgasho tasamid mid kale aan doonayo inaan ka hadlo wari aan arkiga horan aan wada aan ku sidoo sadex weeye muhiim ah walaalkay aan waxa la dhaa abshirna oo yara aan soo maray waxa weeyaan wani markii hore bishigii in 2012kii oo nin Norwich la Karl aan bitaa uu soo ku dhawaaqay in xarunta badal EEC da Soomaalida ama lagu iskiriisan wax loo yaqaan aan ahayn 200 ee xaq u leedahay oo laga saarayo in soo dhawdaa in la dhameeyo markii kadib taariikh ahaan 2013kii
والله ما ديكون هذا مركب كمدي كبعدي وحا مركب صوب حي إن وحلو يقع ماب مابك رار مابك عن عن زمان الهوس كريو والله قعد صبي خرب مابك إن خسران إكسكلوس صوم وشرعي زمان الله يلا بقول بدي غسار مش سيادة عم كيني عم خفك الوا أيو سوق على مش تامر خاصي قلنا الله يقع إنه كوبيت جروب أرجع على فريتي وش زمان كنت فيها بي أرجع سنو عز السياحان وبدينا إقاطو EEC and ضد سؤالين سأبدأ أي كدوي سوكينيا حق ويانا نسبر خاصين لدى عاسي كغاطو فرق عاريت النوع عاسي وعارين مهيمة انتك سؤال الفهمان وحانا إمكا لفتي إذا تقته سيدو ولاكي شيء إيبا and هورتا بارباق سوماليد مركو عاريتها مغلي ويكدو دين لبدي كونيو كوي تمنكينا شرعي النوع عاسي لويقان EEC أما إكسكلوس سوكا بدي سوماليد الدولي اللغو بدلو اللغو ديو بد وجوجين وان ساحن مركا شرعي كسو بحاي نو يو انتا او نمبر S/2013/413 ايا مركا قياحي ان برنامج سومااليدا سي ودا جيل اي او اي او ديده اركن نوعاس او يلادان بدو سي هور انسا لكن سبدرو سيدنكا ان مقلايو اما اد جوجل جوجل كو يلبا صدق بشي جون لابد يكون يافري تمكي سو لك شيغيبا ايا ورقد وحو دري بدا ويلان كان جيري حسن شيخ ان يو انتا او كوكس لاي برخاسي ان لبدي بقول مايلس ماد لهيد حق او لهيد بدا اي لهيد يو ان لو يرايو او لو غديغو 12 محلدا اند مايل برغا هادلك سو غديغنا انجلش برك لو اخرينا وعلى برسلن حسن الشيخ سنت ا ليتر تو يو ان بروكليمينج ذات اور تيريتوريال ووتر ار اونلي 12 نيوترال مايل مايلز كونتراري تو بروفيو سومالي لو نمبر 37 of September 2020, 1972, which states Somali territorial sea is 200 miles and continental shelf is 150. كان معني سبق سومالي لبدي الحوية ورغدا أقول حاسس الشيخ صدق بيجي جون أحد حوالي حاسس الشيخ أقول يو أنت وعمرك كيو هرت كيو هرت يعني مخاص ورغدا برمان كشرع يا إسقرا عن إن عم بدو سومالي الله تعبان كرين وسو كده ده مخاص وليه هاي بدو سومالي والله الله يتمام ما هذا نوديكو وما شاء الله بقول ما هلا بدلو أريك إنه عاصم وأريك خطرة تدري سومالي لما تيجي سرينا وعن كعو صني أريك تعلن غاول قلو وما دحوينا اللي ودي يحكي اللي فيه ويا جوجل قلت الله يو أنت صغرتي أريك إنه عاصم يكون شابو هدي أريك إنه عاص أي صح إنه أي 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 كوع ذات حسن شيخ مركاسي على قول سامي كإيزي إنه وقعت بدي هذا الموضوع كينيا سو تعاوي مركاسي حقي أنا ما بقول الله هذا وقت أنا شيء تسوى خطر إنه وصل فول له وذكر الشعب كسومالي الدنيو إن كسرك عن كون مدجج ويكوا يكون هذي جوا من الآن ما كبر حياة أنت عن قرين عوي سواء كي كده واجبة سياسيين تي خلاص كم سامي سيارة مقعونة مكا ستعلن لها هي متحولة حاسة شغلت أو دمبيه بدن هذا الوسع أجايو وكم ديا كيو تشي كتري وكاري لو كان سؤال دول توبي كم دياي وكم ديا كيا دو كشي جاي قبلها سؤال ده سؤال ربي اللي جيني يكلم مكا بدأ وبارتي ورقد وقري يو أنت ما إن ده كان نوع عاصة ستعلن دمبيه كري سيابا إن لا حرام تني إن أنا دور شدة مسوقين ولما ضدك حمر دكين مدشوا وضد شرف لي وضد الصوماليين وعلى كعوض صار إن ضدك النوع عاصة إن أنا سود وينين إن أنا ضدك النوع عاصة دور شدة أو سعت من ضدك دم ملياش آه الصومالي ضدك كري سد مدحون هذا أو دم بي دم هذا قارك ليش شيء أما لا كوي هراء أو أي إن هذا حني هراء بدأ سياحي إلى شيء تامر كاسي هدي أي كده قاعد ضدك مدشوا دكين أو أي ك كسرك عن نيد في دفتر سوالف لسه هذي أيك تعرف كم وينه نيد تجيب دفتر لسه ما نعرف وياك عصام دي ما تعرف ده وها جاك إيه غيبي هو قدم ببرنامج كنا أيه نسوق يعني أيه ندون إن دعوضي أشي هذا أيه نلوه ده عن وحتى لا يتلا هدو قف كتير قط كتلفون كا كسوده ولا مجا عاجي هذا جوتو بسم الله الرحمن الرحيم ومجا عيجو عبد القادر علي يرو وحنجو ذلك النرويج waxaan markaa doonayaa inaan ku biiriyo codkayga aniguna dadka u doodaya ama maxay hadhay dhiri gelinaya ilaalinta jamhuuriyadda Soomaaliya baddeeda iyo barigeeda iyo maxay hadhay cirkeeda iyo hawadeeda iyo meel walba waxay ila muuqataa aniga dadaalka aad muujisan iyo telefishinka hadda dadaalada ay muujinayaan inuu yahay wax aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahan yahay أنا ونعود كي جون كبيرنا يا ضد بدن أو سوماليات أيام كنت جونا وقولنا نوروي وحنا محيش هذي
وضع تابع سنهاي أما عن وضع عيد سنهاي جود هامبا محي هذا الدلال كسعوداء لقو مارتن لقو دون يوين لقو صور دعوية حق الصوماليات جمهورية الصوماليانا إن لقدتنا السلو إلا ما أحانيك وحوة ناكسن إن قف مضحها هذا أما محي هذا مدحوينها هذا أما وسيرها هذا أما رئيس الوسائرها هذا أما نوع دونها هذا قف صوماليا وكل جيسي إنو كتكرف فلو مارتن جمهورية الصوماليا أي جري جيسي عالم كوا محي هذا كل هاد كرسيقة كل هاد إن مارتن أي قف أما قوح gooniga ay ku takrifashana wax wanaagsan ma aha waxaan marka aad iyo aad u dhigilnayaa idinkaga ma hadalnaa barnaamijka aad samaysay maanta halka aad ku qabteen sida uu sii wado telefishinada Soomaalida iyo maxay ahay guud ahaan media Soomaaliduna waxa la rabaa inuu sidaas oo kale uga hadlo arintaa waagaag aad baan ma soo taay Abdul Qadir Abdi Bastayolo waan kaaga madcelinaynaa arintaa aad soo koobtay hadduu jiro qof kale oo qadka telefoonka ku jira Soomaaliyeed fadlan ku soo dhawaa waxaan umada Soomaalidu sheegaynaa dalka iyo dadka idinkaas kale marka waa inaad xaqiino istaagtaan aduu walaal magacaaga adoo ku bilaabay halkaas joogto aan dhageystaha daawada hadduu na maqlayo walaal magacaaga fadlan halkaas joogto codka sare u qaad shaashadana ka yara fogow adoo qadka telefoonka naga la soconayo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam walaal sare codka weer qaad fadlan assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله محمد موسى بيرنا سمعك حاجة ولا ديالك الجوكتو وعندي ولد منجوا أي سؤال ولا مقع حاجة محمد موسى قالوا ترى يتعلم محمد موسى بيرنا سبرنا مشكلة ووعن وحن موسى قالوا ما هو قدرك ودرك وأنه تب سؤال هذا ودرك سومالي قرن كيف على قتي qaranki walagatay masuuliyiinta isku soo sharaxay maanta Soomaaliyeed laga soo bilaabo Shariif ugu xujiyo wasiirada qarada madaxweynaha Xasan Sheekh kulligood jawaari Shariif Sakiin kulligood wuxuu baahanyahay in maxkamadda soo saaro sababtu waxay tahay qaranka Soomaaliyeed ayay gateen dowladda goboleedada iyo qaranka nimanka masuuliyiinta ee Soomaaliya maanta xaaladan gaarsiiyay waa maasantaa micnaha waxa weeyaan dhamaan masuuliyiinta Soomaalida waa in dacwad la soo taago waa kaaga maalcelinaynaa dadka Soomaaliyeed dabcan waxa loo baahan yahay in ay muujiyaan karti iyo inay ka hawlgeli karaan wax ka qabadka ummadooda qofka ku xiga ayaan marka qadka siinaynaa ku soo dhawaa walaal magacaaga halkaas joogtid adoo maadsan السلام عليكم مركو غوري سوال السلامي مركو شيغا مغعي غوان اسمدنا نقصو وعيا رونتي برنامجك اذا نغو فرحسان هاي لكن نو حربا انا كهد لها الاكشن واخ ان لمن كدن بيغا غريان لو عضين دا شعب كي سوماليا ما عضين هاي نوالي بلا عقو بشنا نوال بقبيل كي سيا وتاقن لكن الهي وحا كرجين انا كوض هذا النبار لما انك استبو امان دوني لان ايقا اسكالي اني صوتاران madaxweynaha inay noo doortaan in wadanka u daneynayo aan dantiisa wada wadanka la iibsaneyn insha Allah wal wal badan ayayna nagu haysta dalku insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid Soomaali mideeyo dhibaatada iyo dhulka la iibsanaayo rafaadku madeena uga damqaday Ilaahay nasiib insha Allah aad baad u maasa tahay walaal daawadahaas ayaan ku soo koobayna barnaamijkeena maanta dhabka hadal ayaan kaga hadlaynaa duruufaha ku xeeran muranka la geliyay badda umada Soomaaliyeed oo ay la qayb qaadanayeen xiliban aadan jaamac kaahin iyo aqoonyahan qadirsan baaweynta badkab Abshir Cali Qood xagga farsamada waxa ay noo qaabilsanaa engineer Cadaawe waxa ay la socodsiinaya ani waa Faisal Abrone waxa kale oo maad celinaya warbaahintii ka soo qayb qaadatay ka soo gudbisay warbaahintii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan aad ugu maad celinayo baaweynta Dalsoor iyo qaybti ka horeysa ee mudaharaadka soo gudbisay inta aan barnaamijkan mid lama kulmi doono waxaan leenahay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh